magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdu uu hogaminayo wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedkan Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare. Wafdiga wasiir ku xigeenka waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda maamulka Hirshabeelle. Wasiir Dakhare ayaa sheegay in ujeedka gaaritaanka Baladweyne uu yahay wax ka ogaanshaha waxyaabihii laga qabtay daadaha wabiga Shabeelle ee Baladweyne, ayna hordhac u yihiin wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo qaramada midoobay oo gaari doono magaalada Baladweyne. Waa sida uu sheegay: haddii aan ka warbixiyo safarkan, wuxuu ku saabsan yahay waxaan nahay safar hordhac ah, waxaan hordhac u nahay wafdi iman doono 24-ka bisha oo beesha caalamka deeq bixiyaasha wasiirada wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo federaalka. Ujeedka safarkan wuxuu yahay sidii inaan ogaano oo la ogaado waxyaabihii horumarinta laga qabtay, fatahadii laga qabtay, ayax laga qabtay in la kormeero. Midda labaadna in daahfur loo sameeyo barnaamijkii biyo xareenkii la wada sugayay ee Talyaanigu uu loogu deeqay. Waxyaabaha kale oon danaynayna waxay tahay in oo deeq bixiyaashu wixii ay wixii lagu qabtana la tuso, mashaariic fara badanna laga coso aanu ku qancinno in ay dadka qabtaan. Aad u mahadsantahay Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.